بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعى عنا ونكسين صاحبي المالك الصوت يكتان يوسي والبنوم غليسان حد كسر دبتان برامج قفل انقيد السياسة دا او تضبات كي بحل يدا نوكالية ستة وصوى قد دبتان وربعين تسيتين برامج كي وحن كسر قادنا تضبات كي بح قد بدأ قوة وين اي تضبات كي اسيا ينو كسر قدو من الدعاء اسلام اركان نا كفل انقيدنا اسلام اركان مسؤولين تا اسيا بوين كا كلاد دبان او قهد لا قد بدأ قوة وين اي دعانا اينو هالكان اذن كسر قدو بندون هذه ورب قدره تضبات كانوا حد كده جيسات دونتان وانا البرامج كده الكويت إنه أفهم كعيدا كحوق ذلك الصومالية ضيع كهذا هو الجلّ سيابين كلد ونوجك كلا دعيم مامل قبلادي ذلك جرهنا مامل كان يشبه لا يبرامج كده جيسات دونتان وانا كده جوسو قد بندونا سيدو كلا حد مغلد دونتان وأطفال قيد السياسة كده جيسات دونتان قد جي ورئيس الوزراء الجمهورية فضل على الصومالية وحرس عري وحكى صوت رحم بحنت قد جي دورشون كهر فضل عليه هر مامل قبلاد أو يجنا سر رسمي أو رجية حبناه قد جي أورد ميسيران iyagoona sidoo kale gudiyada lagu maran sanaa ma xubnihi lagu maran sanaa ka saaray barnaamijka falanqeynta siyaasadda ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan sidoo kale waxaad maqli doontaan oo barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Shabeelle ayaa todobaadkan gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan isla todobaadkan waxa halkaas lagu soo dhaweeyay safiirka Soomaaliya ee wadanka waa safiirka isweynana ee Soomaaliya u fadhiya سويرنا يدبرامش كودة جيسة دونتان وانا نكو قوسو قد بندونا قد بدأنا كلاو حقيب كاه او آد كودة جيسة دونتان فرقين السياسة دا حراري وكو حيان كاقلي دمدا قلب كسيدا يا سوماليات وحا وكور بحيي نتيجين ردعا او مركاسيا يكو سميين dilki allah uu naxariisay sheekh cali dheere loogu geysay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug qodobadaasi oo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan waan idin kugu heenaa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo todobaadkii baxaliyadan oo kale si toos ah aad ula socotaan warbaahinta city waxaanu ku bilaabaynaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyay howlgallo siyaabooyin kala duwan oo kala dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Shabeelle gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle howlgalladan ayaa ahaa kuwa intiisa badan lagu xaqiijinayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Shabeellena ay gaareen howlgalladu kuwaasi oo lagu dan lahaa in gabi ahaanba amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Shabeelle gaar ahaan gobolkan Shabeellada dhexe iyagu ka socdeen tuulooyin iyo deegaano lagu kala magacaabo oo waliba dhowr ah oo ka tirsan maamulka Shabeelle ay ka dhaceen afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ciidamadu ay howlgallada bilaabeen isla markaana ay sii socon doonaan shirkeygan jira cid maanta waxaan ku qabanayaa howlgalladii baryahan ka socday Shabeellada dhexe taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyay laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxa waaye waaraxley Cali Fooldheere Qurac Madoobe intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday waxaa lagu dilay 17 dagaalyahana lagu dilay haddana dagaalku waa socdaa waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka shabaab uu jira hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaa lagu garaacay iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan baacsiga la baacsanayo al-shabaab iyo nimanka nabadiidka ah wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraahdo waaraxley Qurac Madoobe Cali Fooldheere nawaaxigaasuu ka socdaa waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada dhexe oo dhan ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hir Shabeelle ayaa dagaalkaas qayb u ka ah waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 5 iyo 7 iyo 7 yaala iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaalo cawska korkiisa dhiiggoodii oo falaqtamaya saas awgeed amarka iyo go'aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga qaasaanta liyaha xoogga dalka Soomaaliya General Odawaa Yuusuf Raage ayaa ka go'an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka horeeyaan waafayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markan hadii aanu eegno guddiga ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu xilsaaray inay baaritaanno ku sameeyaan guddiga doorashooyinka ee lagu maransanaa heer dowlad goboleed iyo heer federaal
ayaa si rasmi ah u gudbiyay xildhibaanadii oo dhameystiray waa gudiyadii doorashooyinka oo dhameystiran isla markaana ka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo looga fadhiyo inay qabanqaabiyaan doorashooyinka dalka lagu wadanay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka socdeen kulamo gooni gooni ah isla xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa laga magacaabay guddi markaasi ka shaqeynaya oo waliba ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble kala shaqeynaya arrimaha doorashooyinka dalka gudoomiyaha guddigii baaritaanka ee loo xilsaaray in ay baaritaan ugu sameeyaan guddiyada xubnaha ah ee lagu muransan yahay doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa wareejiyay xildhibaanada ama guddiyada saxda ah ee markaasi iyagu ay soo xuleen isla markaana ay soo gudbiyeen aniraade maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana lagu wareejiyey gudoomiyaha guddiga xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kala shaqeynaya arrimaha doorashooyinka waxaana wareejiyey gudoomiyaha guddigaasi oo waliba baaritaanada loo xilsaaray injineer Cabdullaahi Ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa calaa aalihi wasaxbihi wasallam wasiir dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha guddiga farsamo ee hirgelinta iyo taakulaynta guddiyada farsamo ee maamulaya doorashooyinka dalka ku-xigeenkiisa dhammaantiin waa idin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sidaa la wada socotaan guddi waxaa jira ra-iisul wasaaraha u magacaabay inay dul istaagaan dib uga isku sameeyaan guddiyadii doorashooyinka hore loo qoray 19 bisha ayay naga dhammaatay oo aan uu ra-iisul wasaaraha wareegti kusoo saaray iyadoo guddiyadaa dib uga isu lagu sameeyey maanta waxaan halkan u fadhinaa in annaga guddiga iyagii ra-iisul wasaaraha magacaabay ee kor istaaga guddiyadii doorashooyinka hore aan dokumentigii ku wareejino guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan taabagelinta doorashada oo madax ka yahay Mr. Cabdulqaadir Cabdul inay arrintan nagala wareegaan iyagana uu doorkooda noqon doono maanta wixii ka dambeeya inay u yeeraan guddiyadii ay xamar ku soo xareeyaan tababaraan u diraan fildiyadii miisaaniyadii doorashada u raadiyaan ay la taabageliyaan doorashada ama maamulkeeda ha noqoto ama amnigeeda ha noqoto waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay howsha guddigan ay kasoo dhalaali doonaan rag waaweyn oo waay arag ah oo horey doorashooyinka waddanka ka dhacay madaxa uga ahbaa ku jira oo ka mid ah abuu katadhigay oo rajaynayo wixii laga bartay doorashadii 2006-kii inuu 16-kii inuu inaysan soo noqon ay ka shaqeyn doonaan khayr baan u rajaynayaa haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dokumentigii guddiyadii doorashada heer federaal kuwii khilaafaadka kuwii maamul goboleedyada si ay howshooda ay u qabsadaan iyagana ay doorkooda uga soo dhalaalaan intaasaan rabna inaan idin ogaano wasalaamu calaa haddana waxaan wareejinayaa liisaskan wareejinayaa mudane guddoomiye igala wareeg khayr baa idin rajaynayaa hool wacan waa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya ahaana guddoomiyihii guddiga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka islamarkaana xubno saraakiil ay ku jireen kaasi oo si rasmi ah u wareejiyey dhammaanba guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo lasoo idleeyey beledweyne haddii aan markaan eegnana waxaa halkaasi gaaray toddobaadkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda hirshabelle waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkan hirshabelle gaar ahaana shacabka gobolka iiraan kan beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee halkaasi ku sugan maxamed bashiir qaasim daqari ayaa halkaasi marka uu gaaray kadib waxaa uu la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay in ujeedka safar ee beledweyne ay u gaareen ay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda fatahadeed ee ka taagan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan waxaana uu sheegay in halkaas ay ka dhagax dhigi doonaan mashruuc biyo xireen ah bismillaahi raxmaani raxiim marka ugu horreysa waxaan ka mahadcelinaynaa soo intaa kadib haddii aan ka warbixiyo safarkeenna wuxuu ku saabsan yahay waxaan nahay safar hordhac ah waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka deeq bixiyaasha wasiirada wasaaradda beeraha hirshabeelle iyo federaalka
ujeedka safarkeenu wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay fatahadii laga qabtay ayax laga qabtay in la kormeero midda labaadna in daahfur loo sameeyo barnaamijkii biyo xareenkii la wada sugayay ee talyaanigu uu loogu deeqay waxyaabaha kale oon danaynayna waxay tahay in oo deeqbixiyaashu wixii ay deeqdii ay bixiyaan wixii lagu qabtana la tuso mashaariic fara badanna laga coso aanu ku qancino in ay dadka wax u qabtaan aad ay u mahadsantahiin insha allah waxaanahay horlacas waxaan ku soo dhaweyn doonaa halkan wafdi heer caalami ah si wixii ay qabteen iyo waxa dhibanba loogu wada hadlo isla toddobaadkanna waxaa halkaasi gaaray wafdi uu hogaaminayay safiirka Sweden u fadhiya gudaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay waxaana halkaasi si weyn ogeyn ugu soo dhaweeyey labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle iyo qaybaha kala duwan oo dhashada bulshada rayidka maamulka gobolka Iiraan iyo kan degmada Beledweyne xarunta madaxtooyada dowlad goboleedkan Hirshabeelle gaar ahaana gobolka Iiraan ayay kulamo kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabeelle aanu ku simaha madaxweynaha waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaana midda fatahadeed ee magaalada Beledweyne ka taagan waxaana sidaasi oo kale wafdiga inta ay kulanka gelin waxa ay kormeerro kala duwan ku sameeyeen halka dowladda Sweden ay mashaariicyada kala duwan ka fulinayso kuwaasi oo ah in biyo xireenno loo sameeyo dadka Beledweyne oo mar walba oo dhibaatooyinka dhanka fatahadaha ay yimaadaan saameyn xoogan markaasi u geysta waxaa hadaba warbaahinta la hadlay oo iyagu kulankaasi markuu soo hadlay kadib wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Shabeelle oo sheegay in mas'uuliyiintaas ay u socdeen kaliya inay kulamo la qaataan madaxda dowlad goboleedka Shabeelle gaar ahaan kuwa gobolka Iiraan isla markaana waxyaabihii kulanka looga hadlay inta uu socday ahaayeen sidii looga hortagi lahaa fatahadaha soo noqnoqday ee dhibaatooyinka u geysta shacabka magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Shabeelle ma ahan sanad oo kaliya sanado badan ayay fatahadan dhibaatooyin kala duwan ka geysatay deegaanada dowlad goboleedkan Shabeelle sanadkan oo ugu dambeeyay waxaa saameynta xoogan ee fatahadaha laga dareemay tuulooyin iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Shabeelle asay shee Beledweyne dhankeeda waxay u muuqataa xilligan in dadaalladii ay wadeen gudiga fatahada xalalka wara ee Beledweyne ay ku guuleysteen in qaybo ka mid ah magaalada aysan biyo soo gelin inkastoo meelo qaarkood ay biyuhu soo jabsadeen haasna hadda yeeshee saameyn xoogan markaasi aysan ka dhalan wararka kale ee falanqaynta siyaasadda ku jira haddii aynu eegnana xeerarleyaha ama xeerarleyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi ayaa soo bandhigay baaritaan markaasi ay sameeyeen gudi uu isagu gudoomiye u yahay oo loo xilsaaray min baaritaan ay ku sameeyeen dilkii Sheekh Cali Dheere loogu geystay gudaha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Masuuliyiin fara badan oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa ka dhiidhiyay dilkaas waxaana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor uu magacaabay gudi baaritaan ku sameeya arintaasi Sheekh Axmed Cali Faarax Sheekh Cali Dheere oo isagu ku mid ahaa mashaayikhta ku dhaqan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca kale waxa uu sheegay xeerarleyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka in dad markaasi ka tirsan maamulka booliska ay ka tirsanaayeen amba uu ka mid ahaa ama uu ku lug lahaa dilkaasi waxana uu sheegay inay jiraan dad gacan ku siiyay taariikhdu markay ahayd 11kii bishii sanad 2022 waxaa deegaanka xero jaalle ee hoostaga degmada Gaalkacyo lagu dilay marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere waxaa halkaas baaris u tagay gudi saraakiil baarayaal ah oo isugu jira xafiiska xeerarlinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka baaris ee dambiyada CID kuwaasoo markii ay tageen goobta cadeymo ka qoray marqaatiyaal iyo dhibanayaal isla markaana soo ururiyeen cadeymo marag muujino ah iyo dambi muujino waxaana si buuxda ugu cadaatay in dilka marxuum Sheekh Cali Dheere uu geystay eedaysan ee double ball 409 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindiso ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliska Gaalkacyo sidoo kalena ay dilka gacan ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah 1 ina Saciid Cabdixidig 2 ina Baalbaal kuwaasoo markay dilka geysteen kadib u baxsaday dhanka degmada Galdhogob haddaba gudiga baarista galdacwadeedkan markuu arkay cadeymihii laga qoray marqaatiyaasha dhibanayaasha marag muujinada iyo dambi muujinadii la hor keenay gudiga isla markaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysan ee double ball 409 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindiso
ku taariikhaysnaa 15kii bishii 6aad 2022 iyo warqadii maxkamaddu u jirtay eedaysanaha oo ku taariikhaysay oo ku taariikhaysnayd 16kii bishii 6aad 2022 gudiga wuxuu soo saaray koow in si degdeg ah hay'adaha amaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jirtay isla markaana hor keenaan xafiiska xeeraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka siyaasi cadaaladda loo horgeeyo labo haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood waxaa xafiiska xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doona maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah lana xukumi doono iyagoo maqan saddex waxaa sidoo kale gudiga u soo baxday in saraakiisha booliska ee qaybta mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuraanka booliska galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan wabillahi tawfiiq Hiiraan markan dib aan ugu laabanay magaalada ama degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka degmada Odayaal waxa garad iyo siyaasiyiinta degmada Buuleburti kulankan ayaa inta uu socday waxaa diirada lagu saaray xaaladda amni ee ka taagan degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa sheegay in degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan ay soo wajahday xaalad markaasi amni waxaana ay sheegeen in habsanaan dhanka amniga ay jirto waxa ka qayb galay kulankaas taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad iyo sidoo kale taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana ciidamadu ama saraakiisha ku booriyeen inay wadaan howlgalada amniga lagu xaqiijinayo ee laga sameeyo degmada Buuleburti ee xarunta gobolka Hiiraan kulankaas markii uu soo hadlay kadib waxa warbaahinta la hadlay gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad waxaana uu faahfaahiyay inay amarro ka soo saareen amniga degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan maanta waxaa kulan aad iyo aad muhiim u ah yeeshay kulankaas oo iclaamiyay ama uu isugu yeeray xafiiska xeerilaanta ciidanka qalabka sida dhammaan laamaha amniga ama dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaalida ee ka howlgala deegaanka ama degmada Buuleburti ciidankaas oo kala ah militariga booliska nabadsugida asluufta waxaana la joogay oo shirkaas qayb muhiim ka ahay waana ka dhacay taliska qayb 27aad oo uu joogay taliyihii qayb 27aad waxa kaloo nala joogay maamulka gobolka maamulka degmada Buuleburti iyo odayaasha dhaqanka ujeedada kulankaas ayuu ahay in amniga degmada oo habacsanaan aad iyo aad u ballaaran ku yimid sidii go'aamo wada jir ah loogu qaadan lahay argagixisada oo degmada Buuleburti deegaan ahaan ku soo dhawaaneyso sidii hore si aanan ahayn xoogaad u moodi in gudihii degmada ay isku dayayaan inay macaamil badan ay la yeeshaan shacabiga ku nool waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidii wada jir ah inay u howlgelin aan rabno go'aamada saxa kamid ahay in ciidanka marka koowaad habacsanaanta ka jirta la laba jibaar shaqadooda howlgaladoodana ay laba jibaaraan waxa kaloo go'aamadaas ka mid ahay in shaqsigii la macaamilo shabaab isagoo degmada Buuleburti jooga baxa la soo macaamila macaamilka noo oraba ha ekaadee in uu mudan doono sharciga in la horgeeyo oo wuxuu ka helno u yeelan doono waxyaalaha degmadan ay ku soo naasnuugi jirta waxaa ka mid ah amniga degmadan waxa qayb muhiim ka ahan jiray in bataata ma la joojiyo habdhaqanka shabaabka iyo la macaamilka shabaabka taa iyada ayaan rabnaa inaan surugal celina boorka ka jafno waa Maxamed Cabdiqaadir gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle isla wararka ay Hirshabeelle garaana gobolka Hiiraan aan ku gudu jirnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cusmaan ayaa todobaadkan waxa uu amarro dul dhigay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Jeet ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan gudaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gabi ahaanba maamulka Hirshabeelle garaana gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay ka feejignaadaan waxyaabaha la dega ku ah amniga
markii horena ay jireen baaritaano lagu sameeyay guriyaha maadaama dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee garabka siiyaba ay baaritaanadaas xilligan aysan jirin inay sameeyaan waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in dhalinyarada lagu dilo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran dadka dilan ay iska dhex joogan gudaha magaalada marnaba aan la yeeli doonin waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan deegaanada dawlad goboleedkan ee Shabeellaha Galaan gobolka Iran magaaladiisa Beledweyne kadib markii halkaas dil loogu geystay gudoomiyihii ururka dhalinyarada ee gobolka Iran Cali Jeete ayaa si kulan looga hadlay dilalka ka dhaca degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran insha Allah ma dhici doonto in dadka la iska dilo la iska joogo la iska dilo la iska joogo ma dhici doonto hadii aan layd ma dilaya qofka dadka ugu macnaa roona wadaru ma qof hadii xabad ku dhacday dhiig ka imaanaya jira qof uu ka imaad biyo ka imaanayaan ma jira qof walba dhiiga ka imaanaya taa macnaheeduna waa la wada xanuunsanayaa shacabka waxaan leenahay ama dadka Soomaaliyeed war sidani sax maaha dowladda Soomaaliya ama ha noqoto isteedada qaybka dowladda federaalka ama federaalba ha noqoto waad garanaysaan meeshii ka timid maalinba tilaabay qaadaysaa way daara dhacaysaa yaa deguri walba waxa ku jirana in la kontroolo tabarta dowladda Soomaaliya meeshii doontaa joogtay ama anaga ha noqoto ama ku qolana la mid ha noqoto in guri kasta qofka caawa ku hoyday la ogaado beri ay ahayd waa jirta laakiin maanta ma suura ma dhowa mar hadday sidaa tahay war aadamiya leeyahaysaan dadka ma deeqdaba maba deeqda dadka saan dadku inay fikiraan aad ay muhiim u tahay dad dhaxaa dhinta waan arkay oo binaadan dhaxaan arkay wax walba waan arkay laakiin xanuunka mar walbana dee waa kugu cusbaanaysa yeri kastoo timaada mid cusub ay kugu noqonaysaa dhinaca kalena waxa aan eegi doonaa gal mudug madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay sahanka caafimaad ee dowlad goboleedkaasi gal mudug Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa ku bogaadiyay dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi gal mudug iyo sidoo kale midda federaalka sida ay iyagu mar walba ugu istaagsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay dhaliyaan cudurrada qaar sida COVID-19 iyo kuwa kale oo aad u fara badan oo dunida halakeeyay Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa kula dardaarmay dhammaan laamaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya kaalinta muuga leh ee ay ka qaateen sahankaasi laga sameeyay deegaanada dowlad goboleedkaasi inay muhiim u tahay inay sii wadaan baaritaankooda ku aadan xaaladda caafimaad ee ka taagan ama ka jirta deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo tiimka ka socda statistikada qaranka runtii maanta waxaa laga gudbay ama laga baxay mugdi weyn oo ku jiray arrimaha caafimaadka waxaan naqaan ama la yaqaan ama la xaqiijiyey sida ama qaabka uu yahay caafimaadka arrimaha caafimaadka galmudug halkii baahiyaha ama wax ka qabashada arrimaha caafimaadka ayna ahayn wax laga hayo xog dhab ah ayay ahayd marba sidii loo cabbiro ama sidii loo arko ama wixii kiiskii ama caafimaad darradii lagu arko in laga jawaabo wixii jawaab loo heli karo maanta waxaa la yaqaan sida loo wajahayo sida loo soo bandhigayo cidii makaalmaysay sidii noo kaalmaynayso waxa weeyaan markaad hesho cudurka markii la baaro oo la aqoodo ayaa dawadiisa la dooraa haddaa cudurkii la aqoon si qofka loo daaweeyo lama yaqaan waxaa la mid ah inaan lahayn xog ku saabsan arrimaha caafimaadka oo si dhab loo xaqiijiyey maanta waxay la mid tahay iyadoo qofkii la baaray la ogaaday cudurka haya dawadiisina loo dhaaray markaa aad iyo aad baan runtii bogaadinaynaa aad iyo aad baan nagu tahay fursad weyn waxaan rabaa inaan raahdo labada umahayad iyo labadii wasaaradood hoggaankooda wasiiradooda shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadamada labada wasaaradood
وعن كورا باكا أنا قم هاي أليو تيم كي استاتيزيكا لغرق إيكا قام قاتي هوشا إيو حيادي جعانك جيستي ورمها أرنتا فوقين تيغا جعانك جيستي لما أنت محان ليه وما سنتين ديال كي نوكا ما يقلنينا قول من باك كجارتين حقي كسام مال مرسام مستقبل الأكسام والوحسام تما ولو إلى عليا أما لو هو قرعة في ماتك أيها من مياه صدقتين أدي أبان كما قلنا وعن قررنا إن حق أبوين تاس حقيقة تاس لجاري لغو الشقية لغو هو القرعة هل كان لغا سيولو waqtiga kale ee ku haboon ee u astayseen in mark kale la xaqiijiyana iyadoo tii hore lagu shaqeeyay lagu guuleystay meel la soo gaarsiyay tan dambana la gaaro insha Allah waan ku boodinaynaa waan ku boorinaynaa anaga runtii aad iyo aad iyo aad idin kugu hanweyn inaad baan xuq ururinta labaad aan isugu imaan doono ama la isugu imaan doono iyadoo tii hore guul laga soo gaaray ومدحينا دولة قبالة كجل مدوك أحمد عبدي كاري وقور خور قدانا انتا سينجعل اني ساحب بيالينا نكوها كيوه برامج كفلنقين تا السياسة داني قوكو حاسو ساري هل كان ايدي كالسو عدسيني كاميرا دوا ساحب كي اركي انتا نكوكو المدونو برامج كنكي ساحب كنو حال اندكا قتك انا ساحب بيال اسما دافنو